waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna guddoonka golaha shacabka ayaan u gudbinay soo jeedintaas wuuna naga aqbalay waana la qabtay isla maanta. Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan. Annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta xilka haya ee eedaysan garab istaagay, qaaran qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka, waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa markhaatinay ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay, una garab istaagnay si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelale kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan annagoon deegaan iyo reer la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa si codka naga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku idhaahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay uma garab istaagi karno. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo. 58 sannadood buu gumaystayna haystay. 58-kaas sannadood 10 sano oo xiriira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la-aan ay ku joogaan dalka. Waxaana inala soo dirsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay iskutashi iyo inaynu wax kaloo kale weynu ka tanaasuli karnaa aynu diidno inaynu madax bannaanideenna ka tanaasulo.